magaceygana waxaa la yidhahdaa maxamed shariif cumar shariif maxamuud. waxaan deganahay Kismaayo, waxaan deganahay xaafad Guulwade. arqaankaygana wuxuu ku yaalaa Aargo Soono, Aargo ku yaalaa kasoo horjeedka taalada. waxaan ahayn dadkii oo ku barakacay Soomaaliya gudaheeda oo ka bixin magaalada qaxooti kaaman ahaa oo macnaha oo magaalada gudaheeda barakaca. marka hore meeridan waxaan ku bilaabay shaqeyraan ku bilaabo aniga keligeyga ah. shirkadda markii waantigay waxay soo siisay lacag $700 ah. $700 aan macnaha aan ku dalbaday agabkii dharkii iyo wixii aan ku dalbaday. markii insha Allah meeshii Ilaahay macnaha waa weynaatay, meel weyn bay noqotay. meel meeshan ka weyn sii fura hadii la aadmo shaqaalahana waa sii badana macnaha faa'iidana way badanaysaa. dhalinyaro badan oo baagamundo oo custom aan u sameeyo shaqo aan u sameeyay oo macnaha shaqadooda hadda haysto. nin walba oo makiinadu ku fadhiya 4 qof ay la shaqeysa. marka alxamdulillah meerideeda waa meherad weyn. waxaan maleynayaa hadda lacagta ku jirto markaan qiimeeyo 8,000 meelaha waa gaaraysaa. shirkadda Kimis waxaan ka rabnaa hadii la maalgelin weyn haddana inay siiso. tii hore waa lacag yar oo $700 baa ahayd. hadda lacag muuqato inay siiso oo wax noo qabanayso insha Allah anagana aan ka faa'iidno. shirkaddana dib aan ugu soo celinaa hadii la aadmo. gurina waan dhisay hadda oo 3 qol oo dhagax ah iyo 3 qol oo cariish ah. boosna waa gatay, boosna waa deganahay, boosna kiraa looga jiraa. marka insha Allah qaxootiga hadda macnaha waan aad baan ugu faa'iiday insha Allah shirkadda Kimis dhaqaalihi aan siisay. marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay shaqeystaan, shirkaddii macnaha ay soo dhaweeyaan, wixii la sii ay ku shaqeystaan ay ka sii faa'iidaan insha Allah hadii la